magaalada Burco ayuu fara badan ku hayaa xanuunka shuban biyoodku. Xarunta loo sameeyey daweynta xanuunkani oo ku taal cisbitaalka Burco ayaa intii la sameeyey lasoo gaarsiiyey in ka badan 3 kun oo qof oo uu soo ritay xanuunku, badankoodana la daaweeyey. 8 kiisa ee ugu dambeeyey ayaa waxaa u geeriyooday xanuunkaasi dad gaadhaya 20 qof. Haddaba kulan degdeg ah oo imaanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka caafimaad ayaa ku dhawaaqay in degmada Burco la geliyey xaalad degdeg ah, lana joojiyey imtixaanaadkii ardayda iyo dhammaanba goobaha waxbarasho oo fasax la geliyey si loo yareeyo faafinta xanuunkaasi. Waxaana saxaafadda u akhriyay qodobadii ka soo baxay kulankaasi meyarka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad. Golaha deegaanka degmada Burco annagoo la kaashanay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga, 9 qodob baan isla gaarnay. 9 qodob ay ugu horeyso. Qodobka koowaad, gobolkan Togdheer degmada Burco saacadda laga bilaabo inay ku jirto xaalad degdeg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la laban laabo oo la sii laban laabo. Waxaan markaa go'aan ku gaadhnay imtixaanka totalamiinto in la joojiyo. Wasaaradda waqtiga ay qaadayso ardayda markay soo noqoto ha ka qaado, laakiin maanta la joojiyo. waxaan iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuulada madaxa banaan, bareefadyada, meesha ay isugu yimaadaan dadkuba. Kontaroolada magaalada waxaan dhigaynaa shaqaaleed tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya. Arrinkan wasaaraddan iska kaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa bulshooyinka reer Togdheer, maadaama gobolkeena iyo degmadeena xaalad caafimaad marayo, saaka howlgal baa dowladda hoose iyo xildhibaanadii arkaysaan aanu iclaaminay. Waxa loo baahan yahay inaad si weyn uga qayb qaataan mugla, haddaa ganacsato tihiin, haddaa aqoonyahan tihiin, haddaa odayaal tihiin, haddaa dhallinyaro tihiin. Wasiirka caafimaadka canaanayna runtii shaqadiisii kama soo bixin. Waxaad moodaa gobolkan intuu soo galay sidii dalxiis inuu yahay, intuu 2-3 saacadood joogay buu dhibu noqday. Marka haddii laga tago waa in cid la calanto. waan sheegaynaa fartan ku fiqaynaa haddaan nahay gobolka Togdheer. Muwaadin, waxaan kuu sheegaynaa oon idinku celcelinaynaa, maanta waxa weeye xanuunka shuban biyoodka horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga kor qaado. Waxa laakiin iskuduubnidiisa kow ka ah ama xudintiisu tahay waa nadaafadda guud. Gurmadka ay ka qabatay iyo haddii beedankeeda leeyahay ama waxtar ha ahaado ama ha ahaado, haddii beedankeeda heerka wax lugaarsiiyay ogaashihiisa, dowladda dhexe waanu ku canaananaynaa 100%. Hawshanna hawl gobolkan Togdheer iyo degmadanba maanta ka baaxad weyn weeye. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.